waxau ahaa socdaal iyo safar guul ama geeri ahaa waxay sare u qaadeen shumacii qaaradda afrika waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay astaantii qaaradda waxaan nahay kuwii diiday inay u jabaan kuwa kabiirada iswaarka libaxyada adlas waxay dhulka ku jiideen katiibadda enrikue libaaxyada afrika waxay qadar ku qoreen taarikh ku timid ad adeyg iyo garintada ragga xulka moroko waxau ka mamnuucay isbaanishka xitaa shabaqoodu inay soo booqdaan waxay ahayd gudbi taariikhda gashay mana jirto hadal lagu cabiri karo وحيدة عي وحيهاي ينكوى سرعو قادي شمعي قارد وحلت داري مين قردو مال داري قاري كرتو وريباي كا قد بي كرتو كا بقال هدي ولدا قومان نقون ايو فرس كما بس يجرتو هدي اي جوكتو شاكا بحيدا حتى هدي اذي واتهي متدور isbanishka waxaa loo sheegay in <IS> booskan uusan ahayn kii ay degi lahaayeen wakhtigana uusan ahayn wakhtigooda marocko waxay tidhi annagu waan guulaysannay weliba waan gudubnay henrike iyo qaado maqaarkaaga kubadaysashadana ku sii dhammaystiro gudaha eraboorka xamed international idiin ma helayno boos aan ahayn halkaasi halkaana waxaa loogu talagalay wilida ragraggi yaasiin boono abaalmarinta zamoora wuxuu ugu guulaystay garoommadooda maantana wuxuu ka shaqeeya gurigoodu sidii uga celin lahaa sababtooa martigelintoodu waxay qaadatay in ka badan intii loogu talagalay ilaa ay noqdeen kuwo culaysa wa xakiimi waxau doortay isbaanish ku sagootintiisa dariiqadiisa gaarka iyo taabasho weligood aysan ilmaami doonin moroco waxay tidhi waannu dabaaldegi doonnaa waanu damaashaadi doonaa sidii aannu samaynay kadib kulankii canada waxaannu sugi doonnaa wareegga xiga maxaa yeelay kalsoonideennu way ka weyntahay cabsida aanu ka qabno kuwa kale waayo magac farki nooma sameeyo oo natiijada ayaa nooga muhiimsan tababraha xulka qaranka waddanka moroco weliid ragraggi waxau dhigay taariikh weyn kadib markii uu noqday tababarihii ugu horreeyay ee kasoo jeeda qaaradda afrika ebid soo gaara wareegan marka laga hadlayo mondiaalka dunida waliid ayaa dhaba cusub u furay tababarayaasha iyadoona morako uu ka dhigay xulkii afraad ee afrikaan ee usoo baxa wareegga siddeeda koobka dunida kadib cameron oo samaysay sanadkii kun sagaal boqol iyo sagaashankii sinegol laba kun iyo laba iyo gana oo laba kun iyo tobankii samaysay sanadka laba kun labaiyo labaatankana xulka wasudu adlas ama libaaxyada adlas ayaa isku qoraya rikoorkan sbain waxay ku fashilmeen mid un xitaa inay dhaliyaan rigoorayaashii ama goolkulaadadii loo kala wakiishay sarabia suller iyo bosquitz intuba waxay ahaayeen kuwaan isdhaamin oo garoonka ka baxay iyagoo madaxoodu foorara wuxuu noqonayaa xulkii labaad ee taariikhdaasi mugdiga ey gala tan iyo switzerland oo rikoorkaasi mugdiga loogu calaamadeeyey مركز نقي به كلا فلان قاين تعبين كي حليت ولا حلك قرن كودن كبرتغال وعذار السمانية سمر كنا كقول السنة النتيجة لحقول هذه أي أود الحلك قرن كودن كبرازيل كوريا أفريقيا دليان حلك وويمانية زويزلانو كم ده ود ماذا هو أذاك أيون قب سنة يا إسلام مركانا وأتكان يا ولي بالنتيجة حسوا قصدك المدو معنا ولا ضعيف su-aasha ugu horraysa qof kasta isweydiinaya waxay tahay haddii bortuqiiska uu isagu awooday xul xoogan oo la mid ah xulka qaranka waddankaasi iswitzerland in qaabkaas isaguu la ciyaaro natiijadaas uu kaga guulaysto qaabkaas uu xasuuqo maxaa sabab uu ahaa isagu inuu ku dhibaatooda wareega gurubada maxay ahayd qaabkii liita isagu ciyaaraya dabcan mar walba markaa waxa wax laga sheegi jiray oo la dhaliili jiray macalinka xulka qaranka wadankaasi kaasoo in badan isagu ahaa mid eeda dusha loo saari jiray midda kuwaa doorashada xiddigaha uu soo xulanayo tallabaad asluubtiisa iyo afkaarta uu isaguo ku ciyaarayo waa labada arrin ee macalinka lagu eedeyn jiray xalay toole muddo dheer kadib markii ugu horreysay aad arkeysaan isbeddel isagu inuu ku sameeyey dabcan isbedelada uu sameeyey waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa christiano ronaldo isagu binjiga isaga cunsiiyey isla markaana keydgeliya taasoo laga arkayey bandhigii qoruxda badnaa ee iyagu marka ay sameeyeen dabcan christiano edam miyuu isaga qaadanaya ama bandhigii liita miya isaga keligii dusha loo saari karaya qeybta dambe baan uga jawaabi doonaa ta laakiin

oo siinaya markaasi mac fernando santos isagu ninkan in uu jani siiyo islamarkaana kulamada soo aadan aamino sidoo kale ninka markaasi bruno fernandes wuxuu noqday mid ka mida xidigaha ugu fiican mondiaalka waxaad aragteen kulan kale isagu inuu kasoo dhallaalayo waxdaro uu samaynayo cajiib uu yahay runtii lagama shakin karo qaabkii quruxda badnaa isag kulamadii ugu dambeeyey isagu ciyaarayey brun wuxuu ku jiraa mid kamid a xilaradyadiisi ugu wanaagsanaa gaar ahaan xulka qaranka waddankaasi ee portuqiiska waxuu la sameynayo runtii waxaad arkaysa xiddiga badan uu jooga islamarkaan ocdalaan sameynay sida bernardo silva yacnii doorkii beb gwardiole waxauu u abuuray

سو كوبا دالي لها وكسي ونكسان الله طبعا انا صنع نمرك وعذر هذا سي حلكو هي كغي لسان مالدري كغارا وانا مشرح مركزي وحالي ترانا نتيجي بندق ونكسان بي سمين لكن مركان ان عنو نعنو غاسي وعذر هذا سو كريستيانو رونالدو ان اركي نعكسي ان كرسي كاتكو فدي دي وربينت وحكا لسانا لا بلا بوحكا هذا شيء كريستيانو ان كبدا انتي كا هذا شيء جوشى حلكا غاركو دكا برتغال haddaba miyuu ku sahnaa fernando santo isagu janes <muchos> inuu siiyo ilmaha daada yar weliba ninkaa kaydka u dhigo horta mid soo asxaabay soo dhowaada dadka difaacaya christiaano christiaano waa legen waa haliyey waa nin soo shaqeeyey waa nin cajiiba doorkiisa hadda wixii ka dambeeya waa hogaamiye laa awoodiiso ijirhaaneed ba caawineynin walaa markaasi shaqada adag ee laga doonayay ayaan markaa samaynayn waayo brece marka la sameynay wad aragtae ninka dhibka uu isagu ku qabo lagama shakin karo waa soddon iyo too dhowr jir oo anogahay laakiin xidiga koowaad in portuqiiska waxay ka mid tahay xulalka ugu liita marka ay cadaadi sameynayaan soo celinta kubadda weerarka kontraataga waxyaaba badan uo ku dhibaatoonaya dabcaan lagama shaakin karo sanadihii ugu dambeeyey laakiin ciristiaano waa in uu markaa waktiga dadka kale uu isagu qaadan waktigiisu waa soo qaatay ha laakiin iyagoona dadka kale waqtigay leeyihin ilmaha da-da yar isagu inuu noqdo hogaamiye ay ku daydaan isla markaana jiido a waxu wanaagsan laakiin haddii la yidhaahdo mar kastaha isagu ha ciyaaro macquul ma aha marka ninkaa isagu uuu doonayaa markasta isagu inuu ciyaaro christano waa dadaalay laakiin hadda wixii ka dambeeya line upp lama siin karo sababtoo a waxad arkaysan isagu inuusan caawinaynin ama xitaa waa dadaalaya alaakiin jirka ma naxariisanayo awoodda qofka markaa cimrigu ma naxariisanayo markaa haddii aan u gudubno xulka qaranka wadanka morocco shaqa qurux badan bay qabteen shaqa ma ahayn waxaas mucjiso bay ahaayeen wixii ay sameeyaen runtii nuqaad ama pointiyo baan rabaa inaan uga hadlo xulka qaranka wadanka morocco shalay tore mucjisadii ay sameeyeen waay ka yeeshay in ay aamini waayaan reer spain yanii mark or waxay kusoo galeen spain waa qabanaynaa waa garaacaynaa waa jijibinana waa kala turanaa anigu waaan kamid a dadkii saadaalinay a soo biikarto doodama taago laakiin ulka qaranka wadankaasi morocc wuuu muujiyey in la aamini karo africa markaasi taladeeda uqaadi karo meeldheer gaasiin karo ulka qaranka wadanka spain dhowr dhinacbaan rabaa inaan kaga hado mida kowaa waaa amaanaa macalinka xulka qaranka wadankaasi wuxuu yimid xul kala tagsan kala firqaysan kala gogo-an kala qoqoban yani wax kasta mahaal xun loosoo qaadan karo loosoo qaato xul aad arkaysaan <laughs> markaasi xidigaha inaysan isku duubnayn xul xidigihii haddii markaasi iyagu kii kaydka la dhigay iyo kii line-ap la siiyo iyo mid kastaba buuq u taagan yahay laakiin waxaad arkaysaan xul cajiiba haddana augost baa la keena dhowr bil inuu awoodo inuu isugu duubo isugu soo dumo qalbiga isu furaan jiiq uusan qof kasta dhehaynin yacnii waxaad arkaysaa xidigga kursiga kaydka la geliyay isaga usan ka hadlaynin mid ka mid a ragga ugu fiican kursiga keyd ku jira xamdalla baa ka mida haddana buuq badan ma jiro deganaasho iyo mashaakillaaan baad arkaysaa waxaasoo dhan waa lagu ammaanayaa welid raki weliid karaaki shaqada uu qabtay waa cajiib ninkan afkaar ahaan ha dadaalo taktikiyan dabcan ha caawiya xulku laakiin xaaladda nafsiyadeed iyo sida uu uga dhaadhiciyay xidigaha boqol kiiba boqol xulka inay siiyaan de wax sahlan maaha xakiim zayaash eeg mid ka mid a xidigaha ugu xun ee lala tacaamulo waay marka timaado inaad xukuntid qolka labiska haddana waa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan ee la jiidi kara haddii uu soo toos ka waran ninka oo isagu laga dhaadhiciyey sagaashanka inuu difaaca soo noqdo islamarkaana uu caawiyo xidigaha kale iska badaa shaqada quruxda badan ay qabteen waxay ahayd macalinkan boqolkiiba lixdan guushii ay gaareen xulku door weyn ayuu kulahaa isaga ayaana ka dambeeyey runtii sufyan wiilka qadka dhexe sufyaan murabid shalaytoole baan ka hadlayay oaan lahaa liverpool baa danaynaysa waxau noqday mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan runtii waa tusaale nool marka laga qaabkii quruxda badnaa isagu ciyaaray iyo weliba bandhigii cajiibkaa ee wiilkan isagu la yimid lagama shakin karinin mustawaha waalida ee isagu u soo bandhigay wiilkaasi qadka dhexe ee xulka qaranka waddanka sbain sida cuntadii kale buu cunay yacnii la bosquets walaa gaafi walaa bedri iska hilmaan wuxuu doono ayuu ka samaysanaya yani adkadhe a wakastakutoo dhadii buu ka cuna markaas sufyan wuu ahaa shumci ka dada markaas aro marwhdmid kal ajb sido ale marka laego xidigaa markaa diaacaa imbon oo kale goly ulka kama shkin karti ninka wuuu ahaa geesiga garoona iwlib ninkii xulka markaas ka yaabsaday lr niall ahmarka runtii shaqa qurux badan bay qabteen morokaanku waanu u rajaynaynaa wanaag xulka qaranka waddanka morocco wanaagga waan u rajaynaynaa insha allah inay gudbaana waa rajaynaynaa dabcan nadiib kubadda cagta ganades arsenal haddaan ka hadalno arsenal ninkii jesuus waa ka dhaawacmay waxaa la tilmaamayaa shan xiddig iyagu beddelnay kaga dhigan doonaan يعني جوناثان ديفيد تامي ابراهام فيلالوفيتش كريستيانو رونالدو يغودي كاغبو طبعا والله شرح هيا ان كاستو شبكه قار اي ان نادي اس داي دونين لكن ويلكو وا كداوعمي وا سوره غلا اسكو سميان اسلام مركانا صفكودا يكون كو كينا بدلكا خديق لو مغاابو غاغبو اما جوناثان اما خديق مركا بدلو عجيب كا اي جيسوس imaa nadiib kubadda cagta baris in jerman waxaa leeyahay judd bellinham wiilkaabay daneynayaan maamulka sarena kooxdu way go-aamiyeen ama xitaa ugu yaraan way cadeeyeen inay doonayaan manaha warkan waa war xanuun u a kooxda kubada cagti real madrid liverpool iyo kooxigii kalee doonaya sababtoo ah wiilka judd waa mid ka midax degaan beli falka qadka dhexe laakiin ha ka tegin adigu nadiib kubadda cagta real madrid inay aad u danaynayso wiilkan lbuldeyneys <laughs> joogitaanka iyo soogelidda heshiiska ama saxiixan nadiga b s g waxay ka dhigan tahay markaasi in aysan markaa sheekadusaalandon kooxaana si fududaysan ku qaadan doonin sababtoo waxay bixinaysaa dhaqaalaha ugu badan waxay kusoo jiidanaysaa lacaga waaliya waana waxaa keenay markaasi canug geer malaayiin doolar markuu arko u leeyahay waan saxiixayaa waan ogolaaday wan baxaya waan aadayaa isagoo aan ka fikirin xitaa oryaalka mabeeraleyba ama kii kaleba sowaneegenba dabcan nadiga kubedda cagta ee real madrid waxaad aragteen wiilka andrik iyagoo tallaabin ay u qaadanaysa markaana ay la wareegayaan laacabkan aa laacib cajiiba sidee bay kula wareegayaan andrik nadiga reaal madrid waxaa la tilmaamayaa in wax walba ay dhammeyneyso hadda dalab waali bay ka gudbiyeen lixdan milyan ka badan qorsho bay la yimaadeen marka hadda naga iibiyaa laacibka laakiin goorma anigu markaasi safki usoo wareegayaa safka kooxda wuxuu usoo wareegayaa marka la gaaro sanadka laba kun afariya labaatanka macnaha afar afar labaatanka ayaa loo diyaargaroobayaa sanadkaas si ugu soo biira laacibkan kooxda real madrid waa laacib da-yar kooxda usii ciyaari karaya sii joogi karaya laakiin marka la, la gaaro sanadkaa sideed iyi toban sano ayaa u dhammaystirmaysa kadib wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagti real madrid waxaale real madrid laacibkan diyaar bay u tahay inay qaadato isla markaana safkeeda iyadoo ay geyso lacago waa lii bay doonaysaa iyadoo safkooda inay ku keenaan